بسم الله الرحمن الرحيم وحى نصر تقى شيئنا انو خدك استوديها تلفيشيكا سوامالي كيبل اه مقالة من يابلس اه ودن دكتر عثمان حراري او كمدها دخاترتي هو رأي سوماليا وحانا كو حجك سند كان ما حلقة حجك او سودو يهي اسلامر ملايين مسلمين اه او اي دادك سوماليدو أي تجيان ودنك السعود عربية سمر كاس واجبات كحج ك هذا سؤال شو جوه ايه إيان ويتي عثمان حراري وها أي بل مركه أنا دكتور عثمان واحد كسر دواتا تلفزيك كسر مالك كابل مجلة إيه لندن أو أن ورئيسك هذا مركه لباد واحد لصعتها إن دد بدن أو أي إن أي سنة كان أي حجك هذا بدد كاسي قاب كأي حج كوجدنا أيان تلاهان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما تنتهي حسن سؤاشة و ويديسة وكساب سن حجكة سنة والبوحة هذا وما لها marka arinta aan maanta rabna inaan ka hadalna waxawaay talo caafimaad oo ku saabsan habka ay xajka u gudanayaan iyo waxyaalaha ay loo baahan yahay maadaama aniga aan minsoto jeego minnesoota waxaa ka xajinaya dad aada yo aada u fara badan oo xujooy ah marka xujooydaas waxaan rabaa inaan kula taliyo waxyaalaha muhimka ah oo caafimaadkooda maartay aada iyo aada wax oga taraya taasoo ah in ay laga maarmaan tahay inay u diyaar garoobaan aadidda xajka dor cismaan waxaa jira dad badan oo muslimiin ah gaar ahaan dadka soomaalida oo xanuunsanaya haddana doonaya in ay soo gutaan xajka dadkaasi waxa ay qaataan sida aan la socono daawooni joogto ah marka maxaad dhihi lahayd dadkaasi si markaasi xajkoodana ay u gutaan caafimaadkoodana ay u ilaaliyaan waxaa la rabaa qof kasta oo xajka aadaya intuusan hadda bixin uo joogo inuu la xiriiro dakhaatiirtiisa dakhtarka isaga mas-uulka ka a inuu utago oo uu weydiisto wax alla wixii daawo uu qaato hadda si joogtaa uu u qaato sida dadka daawooyinka dhiikarka daawooyinka sankorta daawooyinka colesteroolka kuwa xanuunka waxaasoo dhan daawooyinkaas qof ka qaata waa inuu si deg deg ah u tagaa dakhtarkiisii uu ka qaataa daawooyin hal bil ku filan oo lagama maarmaan u ah noloshiisa sidaasoo kale xataa dadka aasmada qaba inay qaataan daawooyinka aasmada oo aada iyo aad muhiim u ah meeshu waa meel aada iyo aada u kulul aaaafartan iyo shan gareed ayay mareysa oo c gareed ah markii efka loo bedelo waaay boqol iyo toban ilaa marata boqol iyo shan iyo tobanba gaaraysaa marka kuleel aad iyo aada u jira dhibaatooyinkaas marka si ayse kuleelkaas iyo cimiladaasato daawola-aan hadii kugu dhacdo waaa imaan karay atar waxaa kaloo ktarka weydiisanasaa warqad cadaynaysa in uu kuu qoro cudurada aada qabtid iyo waxyaalaha lagaa daawayo taas waxay fududeynaysaa hadow hadii lacala aad xagaoga baahato datarkaa u tagto inu fududa mebaritgeli a wati dheer qaadan lahaa inuu ogyahay waa qaadanaysa iyo cudurada qabtid o marka ya qog m datiir joogt inkast dadaaly hadana aada iyoaa bayu badantahay tirada maraisbitaald iyo meel logu talgala baaritaanka caafimaadka tegaya tan waxay ufudaynaysaa taktarkaas inuu si deg deg a uqaado tallaabo waxqabad meesha baaritaan iyo wakti kale iskaga lumin lahaa dadka kale o fo oo caafimaadka aba iyaga waaa kula talinaya inay dakhaatiirtooda waysdiistaan daawooyinka hadii shuban dhaco ka anfacaya shubanka ama daawooyinka hadii meesa hargab badan laga qaado aadaa atar u a daawooyinkaas hargabka anfacay antibiotic ina aatiiwdisaausheegaan meesa usocdaan u micneeyaan kuleelka iyo dadka isugu imanaya si daawadaas iyagana unoqot lashuban ku dhaco ama rot ku dhacdo daooykaalida laga soo xigaayo shirkadaa sadaaa hawada وحلو ملينا يا إن عمل هذا حج كسنة كان إنه قط مدة هذا كله وحنا جرت بدن أو حج كسنة كان جدنا يا أو أن أودوا الحين اني حملان كلايل كا حل حج كا هذا بقى ما حد يجا نقول ترين لهي وح كله جرى مرك ااا حاجة مرك اللي تقوه وجايده وح اللي جربه قاعد يقعد إني بيبدنا عبان ماشوا قاعد بأكل شيء ليدفرب بدنا إيمانا يا in biyaha cado caadiga ah la cabo ayaa lagama maarmaan ah ma aha in lacuno biy biyaha bunaanka lagu qaso meelaha yaayaal ama cunooyinka dariiqyada yaala in la cuno ma aha sababta waawaay shataqaaradooda aduunkaiskaga imaanaa cuduro fara badan baa imaan karaya marka kuwaasna xataa cabitaankooda amacuntooa cunadaas dariiqyada yaala qatar bayleeyihiin biyaha lacabay waa biyaha maarataqarshooyinka xiran ku jira oo aada u farabadan in lacabaa loo baahan yahay cunooyinkana cunno kulul oo maarata markaas aada ogtihiin meesha kasoo baxday ama onden lagasoo baxshay oo kulul ama maqaayadaa cunada lagu subinayo oo kulul intay kulashaa inaad cuntaa loo baahanya laakiin marna cunno qabuuday ama dariiqataala ama biyahaas la qasqasay waa waxyaalaha dhibaato u keeni karayo qofka aig xaajigaoo halkaas jooga waxaa aada iyo aada u muhiimsan sidaa hore usoo sheegay daawooyinkaas horey loo qaadanayo warqadaas dakhtarka horey looga qaadanayo ahamiyadda aada iyo aada u weyn tahay caafimaadkaada waxaal rabaa intaad xajinaysid inaad haddana daawooyinkaada si joogta a subaax walba u qaada waxaa kaloo qaadan kartaan daw maashinka loogu talogalay qofka sakorta qaba inuu sankorta iskaga cabiro suu marwalba u ogaado maaragta sankortiisa meeshay marayso marka fadlalka xujeyada waaan ka baryailaahay aa oga baryaya inuu kulligood maratasi nabada ku geeyo ka aqbalo si nabadana kulligood oga soo wada noqdaan taladeedaas wua ujeedaa maaha soomaalida minnesota joog soomaalida aduunkaoo dhan joogta oo soo xajinaysa inay taladaas ka faadaystaan oo nin walba wadankuu joogo taktarkiisa intuu u tago daawooyinkaas weydiisto warqadaas weydiisto taas waxay fududeynaysa mr in caafimaadkoodii ladaryeelo sida aannu la soconno dadka aadaya xajka waxaa lga doonayaa in ay istalaalaan haddaba waxaad sharaxaad inooga bixisaa waxa uu talaal ku yahay iyo qaabka qofka la doonayo in uu isu tallaalo xasan waa runta waxaa jira iyagana talaalo muhiim ah oo qofka laga rabo ansi qaarkood waaba qasab ooqofkii xaajiga haduusa talaaladaas wadanin xajka ma geli karay arn aaa geli wa talaalka manachitska oo makaa cudur makaxda galawaay o aa atar ah waxaa kaloo jira talaalka pnemoniada oo isna u baahan m in qofka laga talaala si hargebya gu dhacag fududat idiac yeeoabaa waaba aab oo xujayda ayaa maaraa lagu xayiraya hadaad qabin m tan kale waxa waay talaaladii caadiga ahaa qofka u horey uqaatay in iyagana ama warqadooda qaato ogyahay wuu horey uqaatay w al sida tedtanahoo kale waa muhim adi laa agga dhaawaksoo gaaro adaad cudurka teta ka taaalan tahay atar ma galaysiak hada ka talaal ad daawoa wa atiieegt aaakiisma qabo ib tet agu dirow himarka a waarabaa caafimaadkiia idinkoo waradaas ku wata inaa mees tagtaan oo ayd isu halayn agga caafimaadjagtaay radigo aaa maaa

waxaa maaragtay ugu muhiimsan ee ee dadka xujayda ahi aada is leedahay tala ahaan waad u siin karaysaa xasan waa su-aashaas su-aash muhime waaye soomaaliya waagii ay nabadda ahayd waxaa jiray cid xujayda lagu soo dari jiray takhaatiir iyo ners oo daawooyinsoosoo qaadan jireen ay markay jido yimaadaana safaarada soomaaliya jida joogta ay ambalaskaa ku shaqeyn lahaayeen siin jireen oo markaas dhakhaatiirtaas iyo narsigaas ay la socon jireen xujeyada soomaalidaah dhex degi jireen intuu xajka socdoo dhan maarata ayla joogi jireen oo markay soomaalida noqota kabacdi iyagana ay noqon jireen hadda ilaahbaa og marata xaalada soomaaliya laakiin waxaa lagama maarmaan ah in qofka uu isku talagalay isaga

ad hada dadka kaloosoaduunka <gallum> ka imaanaya iyagd waay ka imaanaya wadamo nabad ah soomaali <gallum> fara <gum> badan oo boqolaal baabor kaladuan wad meesa isug imaanasa laakiin nin walba wadan hada jir o nabad ka imaana o baaborkooda wat marka kuwaas wa u usahlantahay ina waradahaas daawooyikaas waaahelaan lakin somaalia ddaga yadad kasoo iji in fursada dadkaaskal haystan aysa haysanin marka sidaa daraadeed waxaan ka codsanaynaa soomaalida ilaahay xajka nabad haku wada geeyo ilaahay haka wada aqbalo ilaahayna nabad nabad hakusoo cesho meel walba qofkii ka yimid nabad ha ugu cesho oo magaciysigiisa ah marka intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa insha allah taladeena caafimaad kusaabsan xajka aada buu umahadsan yahay dr cismaan xaraare oo joogay istuudiyaha telefishinka somali cable ee magaalada minneabolis ee gobolka minnesora ee dalka mareykanka dr cismaan xaraare waxa uu ka mid ahaa takhaatiirtii hore ee soomaaliya waxaadna arkaysaan waayo aragnimada iyo khabradda u leeyahay sida wanaagsan ee uu uga warbixiyey talena u siiyey dadka soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah ee doonaya in ay sanadkan soo gutaan waajibaadka xajka aad baad u maasan tahay